waxaanu leenahay dad kale madax baanu nahay oo Puntland baanu madax ka nahay karaamada shacabka iyo dhaqanka bay meesha ku joogaan hadday helaan iyagu wada kale oo uga fiican waa laga maarmaya kuwa la mid ah jooga laga bayaabo inay ka sii fiicnaadaan waxaanu yeeli karno iyo waxaanu ogol lahayna ma aha inay aamusaan oo ay ma garanaysaa waa la gacan dhowra tahay oo dana iyaga kuwooda u gaar ah ay 100 sano fadeexad aan ka go'in Puntland iyo Soomaaliya u soo hoyiyaan waxaanu ku hadlaynaa inta maqan iyo inta joogtaba shacabka Puntland dadweynaha codkiisa iyo karaamadiisa iyo fakarkiisa baanu awal wakiil ka ahayn haddeerna isagii baanu matalaynaa waxaa jira dawladda runta ahi waa shacabka iyo dhaqanka ninkii shaqeeyaana waa shaqaale waxaa dalka iyo dadka wax laga weydiinayaa nimaan sharaf iyo karaamo iyo dadka danqashadiisa wax laga weydiin karaa nimaan mushahar yar iyo wax kaloo meel loogu xeebanayo iyo gabaygii Cismaan Yuusuf bay ku jirtay nin mushahare ahaynaya waa miskiin dhaba hadal hadduu qiimo leeyahay xadiis iyo sharci iyo aayad qur'aan ah iyo xigmad Soomaaliyeed ba ugaas Cumar ugaas Geelle ba dhameeyay waxaan ku darayaa dalkan Puntland la yiraahdo waxa awal la dhisay ilaahay falligii ismay ahaayeen haatanna waxa si runa wax looga weydiinayaa waa salaadiinta waayo ninka shaqaalaha ah waa tagayaa ismku hadduu dhintana ilmihiisa dhaxla intuu nool yahayna lama bedelo laakiin nin warqad yar oo saxiixa ku yimi si fudud buu isaga tagi karaa geerida waa loo siman yahay laakiin masabkan ka hadlaya Puntland Soomaaliya waxaanu leenahay sharafteeda iyo wanaageeda iyo wadajirkeeda iyo nabadgelyadeeda iyo diinteeda iyo qiyaadadeeda iyo xuduudaheeda bay ka shaqaynaysaa iyadayna raalli ku tahay iyadayna ku midaysan tahay wax la kala googooyo oo Soomaaliya ahna raallina kama nihin mana aqbali doono waxaanu leenahay dad kale madax baanu nahay oo Puntland baanu madax ka nahay karaamada shacabka iyo dhaqanka bay meesha ku joogaan hadday helaan iyagu wada kale oo uga fiican waa laga maarmaya kuwa la mid ah jooga laga bayaabo inay ka sii fiicnaadaan waxaanu yeeli karno iyo waxaanu ogol lahayna ma aha inay aamusaan oo ay ma garanaysaa waa la gacan dhowra tahay oo dana iyaga kuwooda u gaar ah ay 100 sano fadeexad aan ka go'in Puntland iyo Soomaaliya u soo hoyiyaan waxaanu aqbali doono iyo waxaanu aqbalayno midna maaha warcad baa laga rabaa hadday ka maarmeen Puntlandna ha cadaysteen oo istiqaalaha geeyeen haddii ay haatan rajo ka qabaanna laba faras la iskuma fuulo yuhuudi iyo Soomaaliya iyo Puntland uma dhaxayn karaan waa inay mid raacaan weey cod dheer baanu ku leenahay iyo mid gaabanba ma aha waxaanu qarsanayno waxaanu qarinayno ma aha waxaanu ka haraynana ma aha waxaanu iska nirina ma aha shacab weynahana waxaanu leenahay wixii idin roon garta wixii idin roon aakhiriya adduunba garta Soomaaliya waxay wax ku tahay midnimo waxay wax ku tahay gaala nacayb waxay wax ku tahay 100% inay muslim tahay shahaadato السلام عليكم ورحمة الله وبركاته dadweynaha Soomaaliyeed ee maanta barnaamijka yaga aan arki doona anagoo ah isimada Puntland intayada hadda garow joogta maanta halkaan aanu fadhinaa waxaan u fadhinaa qadiyadaha waxyaalaha cusub oo ka soo kordhay dalka Soomaaliya
inaanu ereyga iyaga ka niraahno baanu u fadhinaa. haddee wax kale maaha. marka hore waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogtee, waxaan maqlaynay yuhuud baa ku talisay in Soomaali la googooyo oo qurubba meel loo jaro. yuhuudi haddee waanu nagamana badnaa, haddaanu daris nahayna way iska celin lahayn oo isma naqaane dhagahaanu iska maqallay way iska celin lahayn. haddaanu daris nahay nin walba meeshiisa waa ka hadli karaa. marka waxooda waa iska hadal baanu leenahay marka koowaad. marka labaad ummadda Soomaaliyeed oo muslimka boqolkiiba boqolka waxaan u sheegaynaa walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tatabica millatahum qul ina huda llaahi huwa alhudaa walain itabacta ahwaahum min bacdi ma jaaka min alcilmi inaka idan la min aldaalimiin. yuhuud iyo nasaaro kaa noqon mayaan raalli oo ururadooda iyo diinahooda iyo inaad ku labantid ma ogolaanayaan jeer ay ogaadaan inaad muxuu ahaa miladooda diintooda inaad raacdaba aayaddu leedahay. siday isimada u sheegeen ugaaska iyo suldaanka u sheegeen anagoo ku hadlayna codka isimada Puntland intayada joogto magaalo madaxda Puntland Garowe waxaan halkan rabnaa inaan fikirkayaga iyo mabda aanu ka aaminsanahay xaaladaha soo kordhayna halka ka cadayno. marka koowaad waxaan cambaaraynaynaa oo si dheer oo cod dheer ku cambaaraynaynaa oo diidanahay oo ka soo horjeednaa faragelinta maamulka yuhuudda oo iyadaba aan la aqoonsanayn oo xaydaanka ku jirta xiran gardarrada iyo gaboodfalka badanna adduunka islaamka ka geystay inay faragelin ku sameeyaan Soomaaliya oo gobollo ka mid ay yiraahdaan waxaanu ka dhisaynaa dawlad gooniya baanu diidanahay. waa ka soo horjeednaa, waa cambaaraynaynaa annagoo ogeysiinaynaa dhammaan beesha caalamka, dowladaha carabta, jaamacadda islaamka, midowga Afrika iyo maxaan ku idhaahdaayey maamul goboleedka igadba. waxaanu cod dheer ku leenahay waa wax xaaraana, waa waxaan suurogelayn, waa waxaan macquul ahayn, waa waxaan waxba ka jirin. Soomaaliya waa la isku dayey, dhulkeeda isticmaar baa isku dayey hadda ka hor, guuldarruu ka qaaday. kuwa iyaga ka xoog weyn baa guuldarro ka qaaday oo subax iyagoo kabahooda kaba la'aan kaga tegey. ummadda Soomaaliyeed la wadaagno dareenka ay qabaan oo maalmahan basharqantooda socotay dalkii in la rabo in la kala jaro, ummaddii in la rabo in la kala geeyo, dhibaatooyinkii hore ay qabeen kuwa kale oo ka xoog badan ayna ku soo wajahan yihiin. dalkeena Soomaaliya waa dal yar oo kooban, dadkeenuna waa dad yar oo kooban, waa dad isku mid ah, walaalo ah, ehel ah, islaam ah, qaraabo ah, wax walba oo ummadi wadaagto wada wadaaga oo hal ah oo aan laba ahayn. waxaynu rabnaa dadkeennu inay iskaashadaan, waanu dawlad xoog la ahaano oo aanu ognahay dhibaatooyinka nagu soo wajahan. ma ahayn sidaad moodeen. waxaan nahay dawlad awood leh, waxaan nahay dad awood leh, waxaan nahay dad diintooda iyo dalkoodaba difaacan kara. saasaan nahay dawlado idinka waaweyn oo idinka xoog badan baa hadda kahor intay ku soo duuleen faramaraan kaga baxay oo khayr ka heli waayey. haddaad istiraadeen xogaa way laalaadaan. yuhuudda sidaasaan leenahay. walaalaheenna reer Somaliland waxaad tihiin niman dad Soomaaliyeed, waxaad tihiin dad aan jecelnahay, ummadda Soomaaliyeed baa ka mid tihiin. islaamnimada iyo hormuudka iyo wanaagga laydinku yaqaano maanta inaad calan yuhuudeed qaadataan ama aad yuhuud wax moodaan arrin wanaagsan maahan. arrin wanaagsan maahan, meesha laydinka filayana maahan. yuhuud qori dab layla wareegaysaa, waa la yaqaana meesha istaagtada waxa ay raadinaysa iyo waxa ay doonaysa waa inay dab ku shido. dalal badan oo ay ishayaan iyo wadamo badan oo ay maarta col yihiin waa mar allaala markay maqlaan yuhuud baa carada soo gashay dagaal iyo dhib iyo colaad noo soo wareejinaya.